waxay tilmaamayaan hogaamiyuhu waxyaabaha ugu weynaanu ka rabnaa bay leeyihiin, waa inuu noqdo qof kalsooni lagu qabo. Waxay leeyihiin kalsoonida maxaa sameeya? Hogaamiye lagu kalsoon yahay oo dadku raciyadiisu ka dambayso inuu noqdo maxaa sababa? Waxay dhahaan laba shay haddii laga helo kalsoonidaasi meeshay taallaa. Waa maxay labada shay? Waa truth telling bay yidhaahdeen, inuu run sheegayo, qof run sheega inuu yahay. Waa been lagu baran. Hogaamiyuhu hadduu maalin walba intuu khudbadayo dadka been u sheego oo shalay kii uu sheegay haddana berita ay been kala noqoto oo haddana maalinta dambe uu khudbadayo oo been kala sheego, waxay leeyihiin marada ka dhacaysa, wuu qaawismaya. Mara ka dhicista waxa weeyaan de kalsoonidaadii baanu helaynin, therefore he can lead you, kuma hogaamin karo. Muxuu noqonayaa haddaanu ku hogaamin karaynin? Wuxuu noqonayaa John Maxwell, ninkii la odhan jireen horey idinku soo tilmaamay baa wuxuu leeyahay buug la yidhaahdo The 5 Levels of the Leadership, shanta hierarkiya leadershipku uu leeyahay, shan P wax la yidhaahdo isticmaala. Wuxuu leeyahay heerka koowaad waxa la yidhaahdaa position buu yidhi. Positionku waa maxay? Right to lead, isagu inuu ku hogaamiyo xaq buu u helay, yacni kursiga dee maamulku helo wuu fadhiyaa. Adiguna waa maxay? waxaad u daba socotaa you have to ubuleey, wax kaloaad qabataanad haynin, waad ku qasbantay. Natiijada ka dhalanaysa maxay tahay buu leeyay? Waxa ka dhalanaysa buu yidhi the minimum energy iyo the minimum effort inaad bixiso. Inta ugu yaree taxilatul qasamuna, shaqaalaha iyo wasiirada iyo dowladda iyo dadka, inta ugu yare uun aanay ku dambaabaynin bay la imanayaan. Idan waxa koowaade laga rabaa bay leeyihin qaa'idku waa kalsooni, waa credibility, waa mistaaqiya. Mistaaqiyadaasi waxay ku imanaysaa bay leeyihin inuu qof run sheegaya yahay iyo trustworthy, qof aamina. Nabiyullaahi Muxammed calayhi salaatu wasalaam risaalada ka kaalay intaanu rasuulka noqonin maxay carabi u taqaanay? Asadiq alamiin, that means credibility buu bulshadiisa ku dhex lahaa, mistaaqiyadii buu lahaa. Labadan nin baxfigay 1500 ee mudiir soo weydiiyeen waxa weeyaan, qofka haddii la rabo inuu leader noqdo, shayga koowaad aanu ka rabnaa bay leeyihin waa credibility, waa mistaaqiya. Mistaaqiyadaasi waxay ku imanaysaa bay leeyihin inuu qof run sheega yahay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina leeyahay saddex aakhiro ilaahay maalinta qiyaamaha ma daahir yeelo oo ma eego oo cadaab kulul bay leeyihin. Saddex ciqaabood baa loo sheegay maalinta qiyaama inay saddex gruub oo leh, laa yuzakiihim, ilaahay ma daahiro, walaa yanduru ilayhim, ma eego, il naxariisa kuma eego, cadaab kululna way leeyihin. Saddexda tani waa maxay? Waa saddex waxoo mid walba wixii laga filayay waxaan ahayn lagu hayo. Midii wuxuu nabigu yidhi waa shaykhul zaan, oday weynoo zinaysanaya, nin weyne xalaashaabuu taaglaaya hadduu zina usii kaco, dee waa meel daran. Idan sheekh, sheekh waa yacni qof sinni weyna, qof da'ah oo haddana zinaysanaya, waa cibaduun. Ka labaad wuxuu nebigu ku tilmaamay waa malikun kadaab, boqor ama madax beenaala ah. Trustelinkii baa laga laayay, nin madaxa oo beenaalanimo dadku ay ku bartaan. Iyana wuxuu leeyahay saddexdaa qiyaamaha beledu ku dhacaysu ka mid yahay. Ka saddexaadna wuxuu nebigu yidhi waa caa'ilun mustaqbir, wax ma haysta haddana kibray. Bini aadamka kala ina linsaana la yadqa an ra'ahu istaqna baa ilaahay yidhi. Bini aadamku wuxuu qooqaa markuu ama sulto helo ama lacag helo ama markuu dee dabaqada sare ku biiro ayaa laga yaabaa inuu kibro. Laakiin midaa waxba haysana hadduu kibirka bilaabo, dee wax looga fadhiyey maaha.